وسؤال ما حد أتمت ما دنت وبيج النيل يا إثيوبيا إسكو هيا درتت مية أننا نو دحمر إيسا وأننا نو استعمال إيسا وأننا أي دبك نو غشوب إيسا وهو يو يمكن يعرورتين يوايل كين ربطاني أقحس موحا أنه لقوب بدلنا إن دت سوامالي أو مضحة سيد رئيس الوزارة إيو تلياش إنه سوكيد إيو مدحوينة قويس كود مصر لدجيو وباس بارتي محالي رفيزة إيو دقناش لغسيو مية أننا نلقوب بدلنا أو سوامالي سيديد إيو تومنك ملين لو حراشا ولو بابين آيا وحيابها أي تهاي دتك سوامالية دي أقوين هنكا وميشن كجرة إيو دتك كالي موضوع عن ربعين سي أركتي حرأة وآن عبسي لهين أغاها اللان أي دراسيان أنا وحن قبائل إيتاين أرنتان لو طيب خاها وحي دعي أيها دان أبح سدي إثيوبيا دان أوكو بدباري نركا وحيابا بدن إن عيف ربان هدان كا إغنو و أي معارسي إسكاهور إيمان أي أجرا وصومالي دا تاريخيا عفوان مركا أديق أتيرادي دكا إيك لكن مساريدو مانتا أردي دا صومالي دو حيكو بران أيان كمانا ويقاريان جالي دا صومالي هدى يوربا لغا ودى إيمان أيا او عرورتو اي خلصو اردين عن شحومو يو دقام حمحومو او اي والدين اي ليهين او اي كل قود اي كوصو شميان او اي سو ودى دقايان او مصر يكونوني حتى اي توبيان ايا كوة دا نول ناد كوشاق اي ستو فيسبوك اريس يهولها كالي اديقو استعمال ايا كمبيوتر كاغا اما موبيل كاغا عانتا او امركا سيادو سي دحمر اي سيد سيرفر يالا دل كدبت ديسا كاسو ان وحلو كيشنا كوكو قبسن دورين waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah fadlan nala soo xiriir si aad u bilowdo safarkaaga digitalka bado gaaminay EBL ma ay xamar bay deganaayeen oo halkaas ay xataa waxbarasho ay ku haysteen marka sidaas ah hadana anagana jafadii ayaga ay nagu kiciyeen oo argoosanayeen ayaa ayagana dawladdi ayadana ee military ga ahayd ee ayadana dagaalka xoog leh ayada ay la gashay dhaawac weyn gaarsiisay ayagana ila ay ka burburiyaan laakiin ayaga waxay ahaysteen waxay dejisteen waa long term plan qorshe aad u dheer oo Soomaaliya dambe inaysan madax la soo kicin oo aanan soo haweysanin sidii 77-dii wixii dhacay inayeen mar dambe Ethiopia ku dhicin ayay ka gaashaamanayeen ay sameysteen qorshe iyo maartay istaraatiijiyad aad u fog laakiin Soomaalidu waxeeda waa maalinba nooc birinasi waa iska halmaami ogyihiin ama ma garan karo laakiin ayada haday bari hadana Ethiopia hadii in yaro ayaga ay ka arkaan oo naruuro qofka Soomaaliga hadaba sida ay qaar kood ay u yiraadaan anaga Ethiopia ba Soomaaliya noogaga dhaw oo heesa in suugan iyo maanta ay ka soo baxayso arkaysay rag abwaana Soomaaliyeed way la yiraado ninka xamar jooga Habashiga iyo dhaamo waxa soo dhan waxa waa dadka inta badan Soomaalidu waa emotional sida hore loo sheegay waa la laqac ee wax badan oo aan heerinayn marka qaar inay iska yiraadaan baraan bulshada dadiga sheekteena ee Soomaaliga wax ay geysanayso ka badan nimba oo yiraahdo nuudna ruumo wara wala rabuna faalu al-asba yani ma hanku yadeenina dadka kale ee aan shisheeya anaga mustaqbalka inuu wax u sameeyo ka baraan bulshada oo soo bandhigay Soomaalida isku dirka ee qabyaalada iyo aflagaadada ee ceebaha ee anaga iska sheegayna ayaa ka sii daran ilaa iyo sayidka ayaa dad caynayaad arkaysa dad oo aanan xishood waxba aanan ayaga ku xumeyn ama reer hebel kaliya ayaa ugu hadlaya laakiin intaasi inay cadawga ka farxinaysa taariikh aanan jirin oo been la isku cambaareynayo ilaa iyo fir iyo farac ma aragtay la isku caynay ayaa baraha bulshada ka socdo aniga waxaan badhii la baro bulsho maahan kaasi waxa way waa bushiga bulshada way magartay sidaasi darteed ayadana waxa way aniga hadda intaad leedahay masaarida ayaa nagu caysa meesha ma arag masaarida anaga ee marka aan leenahay waxay ku amaanan yihiin waxyaaba aan ka soo qaadanayna waxay ka mid tahay Jamaal Cabdi Nasir ninkii yiri buu ahaa habad rooti hadaan anaga aan haysano waxaan kala goosan karno waa Soomaali qofka waxa way hadii nin oo iska caadi ah hadal uu ku hadlo la soo qaadan maayo laakiin dadka mas'uuliyiinta ayaa la xukumaya mille zanawi hatta dakor mar wuxuu yiri wax lix saac socdo hadii aad isaba la arko yaan la qabanin waayo wuxuu yiri waxa habeenkii lix saac ee nus maartay ee socdo ma artay waa un maartay ama 12ka ee habeenimo waa Soomaali hadii xayawaan socdana waa ayuu yiri
وحكرنا معها سوماليا وحكوجوجي كرا دلكينا باسبور كأسر انتو لصوب بحي ايه وحو يري كاسان كوجوجي انيقا سوماليا ايه نمانتو وكوجوجي كران وحدان رب ايتوبي انان امانو وان وحان ربو انان ايه انشيغو وناك سومالي مربع مدحوينو دي سلا سميه داداي ايه مانت ابال ايه كترسانا يان ايتوبيا واجرا ورير بيدابا مانت الو ايدينا دنبا اونجيسي محايا لسومالي انتي كدو شي ايه نباتيسي ايه قرمد ايتوبيا ايه كهلان ايه كوب حسادات مانتا مركنين والبتيبا نيهيس كييريس مركا قوف واليبا وحاوا ايه قو عشاديسا كان سومالي لان جوغو اساقو هارت الشيخ اسي اردي اما كوي النعيم مقالي مالنتا سي ايتوبيا نوب حسان ايرادين waxaan hadda markhaati anaga hadallada ee muhiimka ah inaan soo qaadano aan u qaadanayno waxa ka mid tahay madaxweynaha jamhuuriyadda abyirin Soomaali ka ordaayo oo Soomaali ee cadaw kali ee galay hadda aragtid Soomaali unba asagoo ka ordaayo uu ku muteysta inuu galo ila uu yiraado nin general ee 77 Itoobiya la dagaalamay oo sida ogeyd ee asaga qayb ka ahaa ee wixii dhacay ayaa hadana u baxsaday Itoobiya hadana uu ku badbaaday marka waxyaabo badan dhinacyo farban hadaan ka eegno oo ay maartay iska hor imaanay jira oo Soomaalida taariikhiyan afwan marka adiga aad tiraadid ka eeg laakiin masaaridu maanta ardayda Soomaaliyeed wax ay ku baranayaan kumanaan way gaarayaan jaaliyadaha Soomaaliya hadda Yurub laga wada imaanaya oo caruurtoodu ay kala soo ordeen anshaxumo iyo dhaqamo xumxumo oo ay waalidiin ay leeyihiin oo ay kulligood ay ku soo shubmayaan oo ay soo wada degayaan oo Masar ay ku noqonayaan hatta Itoobiyaanka ayaa ku wada nool ee xaafada badan ayaad arkaysaa oo ayaga ay degan yihiin oo aan siyaasad ku lug lahayn marka dal ilbax ah oo asaga ee leh dadka ee dunida meelaha laga soo tiriyo oo xataa aanan garanayn abtirsiina xataa malaha anagu arday ah ee qaahira aan iraado wax ku baranayno Masar Khartoum aan iraado Suudaan ayaa nin Masar oo noo dhigayay maartay cilmiga la yiraahdo cilmi la socod maartay ayaa wuxuu yiri Soomaalida bal taariikh ahaan iyo asaaladeeda ayaa laga hadlay nimba wuxuu yiri aniga adiga magacaaga markaas uu yiri aniga Mustafa Naxaas baa la yiraahdaa Naxaas maxaa wuxuu yiri abowayga afaraad uu ka soo jeedaa oo family name ha markaas wuxuu yiri hay adiga markaas uu yiri aniga waxa waaye marka aniga abowahayga ee 10aad 20aad ayaa waxa way wuxuu yiri ma abowahaagi 20aad iyo abowahaa 10aad miya taqaana markaas uu haa oo uu raftir simayda ilaa waxan gaarsin kara aadan iyo maartay nabi aadam markaas uu yiri been bad sheegaysa wuxuu yiri 4 iyo 6 ka badana anaga ay wixii ka dambeeyay family name ayaan anaga aan qaadana marka waxa way dhaqanka xataa ee Soomaalida ee annaga ee la isku rarakibay ee magaca qabaailada ee la wada fabrikeeyay oo sida loo wada qaarkooda xataa ee Quraysh la iska gelayo oo ayadoona Cali bin Abi Talib iyo maartay iyo Xasan iyo Xuseen iyo aan la sii marin oo meelaha transit xataa oo la iska ilaalinayo dalaq leel leeyahay maartay haddaa tiraadin Abu Jahal muxuu ku yahayna la xanaaqa ay ma gartaya waxa soo dhan waxa way dadka Soomaa marka waxa waaye waxyaabaha ay u baahan in laga saxay u baahan tahay carab jacaylka halkaas ka gaarsiisnaay marka hadana waxa waaye Masar kuwa ugu macquulsan ay ka mid tahay dowladaha maanta fursadaha nasiyay aan wax ku barana waad ogtahay bay dhaw laftirkooda waxay marmarka qaar ay moog yihiin maalintii la yiri magaaladii Geerida ninkii khasbay in adduunka ay la soo aado oo dowladihii ay iimaanayeen markaasi waxa amiin al-aam ama secretary ka ahaa maartay xogeyaha guud ee ma aragtay ee magarta qaramada midoobay Butrus Qaali magartaya marka masaarida ee anaga markii xurriyad aan qaadanayne meelaha iskoolaadka iyo caafimaadka iyo kulli ayaga ahaa wixii soo buuxiyay ilaa iyo burco baydabo waxay ka wada fureen iskoolaad haddana markuu Kamaaliddin Saalax ee loo dilay arrimaha Soomaaliya xurriyadeeda darteeda xaaskiisi iyo ilmihiisi ayaa Soomaaliya la keenay madaxweynihii xilligaas Allaahu naxariistay Aadan Cabdulla Cismaan ayaa baasaboor Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ee qaraar ay ku gaartay in la gudoonsiiyo faamilka Kamaaliddin Saalax ilaa yoomana hada masaarida way sheegayaan Soomaalida wixii ayaga wanaag soo dhexmaray waagii Soomaalida ayaga ee garab istaagtay oo ayaga Israa'iil ay la galeen dagaalkii Oktoobar xarb Oktoobar oo anaga aan ugu deeqnay wax Allaah wixii ee anaga la siiyay ee ayaga macaawina ay ahayd oo Soomaalida ay u dhiibtay Soomaaliya Carabta hadda maanta ee isqaadqaadaysa 100 sano ka hor kuwa khaliijka jooga xoolaha Soomaaliya laga qaaday ayaa sadaqa loogu geyn jiray
abaartan aarana ka horeeyay ma gartay ee waxa soo dhan laakiin Soomaalida taariikhdeeda maba inta badan ee ayada sidaasi uma haraadiso oo laakiin ayagu way ogiyeen hel walibana waxa way ku qoran tahay ma gartay marka sidaa darteed ee Soomaalidu wax la liidi kara maaha haddayna ay isliidin oo aan sharafta iska dirin taariikhaha xunxun ee ragga qaar ay qorayaan ee qoraal baradka ah ee ay Soomaalida kala qaybinayaan oo Soomaalida intaas ay u kala qaybsantaa Soomaalida qaarna waa saas Soomaalidana qaar waa saas waxaasi wax u baahan laftirkooda ee dadka ee maanta Ilaahay wax siiyay ee aqoonta inay waxyaabaha ee taariikh xumada ay qorayaan ayagoo qabiilkooda isleeyihiin adiga magac fiican u yeel kuwa kale ee adiga shalay qori baa lagu dagaalamay maanta qaar baa qoraalada ay qorayaan ama laftirkaagaad la yaabaysaa oo aad cajiib maartay waxaan oo kale marka ninkii kalena wuxuu samaynayaa asagana wax ka sii xun buu qorayaa oo reerkaa Soomaaliga saasay ahaan jireen kanbay ahaan jireen annagaa saas ah annagaa kaas ah waxaasoo dhan waa waxyaabaha u baahan in brainwash lagu sameeyo waay jiilka hadda soo koraya in ay ka gudbaan marka intaasaan rabaa horta inaan ka idhaahdo dan kale soomaa tan kale oo aada leedahayna ee aada leedahay ee shidaalkan haddii la soo saaro ama laisleeyaa waxaa waaye fikirkan adiga waxaa kuula qaba xaaji muuse suudi ma garata oo hadda koor oo aqalka sare uu ka yiri waxaan hadda annaga dhulka inoogu jiraan waanu asturan yihiin markaan lasoo baxno ama eber iskaga dhignaa uu yiri ma gartaya murgaya marka hadda waa kusoo laabanayaa professor runtii xildhibaanka maasha allah aad baan ixtiraam badan baan ku hayna runtii waqtiga qaaliga aad siisay waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo secretary general of sgs walaalkay aan long time aan sarkin cabdulaahi muumin soo dhawo cabdulaayo meeshan waxaa lagu hayaa barnaamijkan kor noo saaran saad aragtid bal inaad noo warrintid hubkan ulijeedada loo keenay xaggee la geeyey ma ku jiraa gacan amni ah iyo bal inaad maaragta noo dulmartid adoo maaragta aad maxaa la yiraahdaa round upkaad noo sameynaysid bal insha allah soo dhawow long time sa waa mahadsan tahay muxsin professorkana waan salaamaya professor dalxa iyo martida kale barnaamijkan ku jirta muhiimka ah runtii mawduuc aad iyo aad muhiim u ah oo xaaladda waddanka ee hadda taagan tilmaamaya aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa meel walbo joogtaan habeen wanaagsan arrintan hubka xaqiiqatan waa arrin qof kastoo Soomaali ah uu danaynayo rabo inuu maaragta muujiyo dareenkiisa ku aadan waxna maaragta ka ogaado sida aad la socotaan dalka Soomaaliya muddo hadda dalka Soomaaliya muddo hadda 34-35 sano ah wuxuu ku jiraa xaalad runtii burbur ah oo dadkiisii ugu badnaa ay maaragta waddanka ka maqan yihiin waxgaradkiisii dad badan oo Soomaaliyeed abriyana ay maaragta ku dhinteen gudaha dalka sidaa la socotaana dowladnimadii dalka muddadaas waxay ku jirtay burbur muddadan dambe oo hadda 12 sano ah ayaa inta badan dadaaladan dib u soo celinta ay soo bilowdeen oo isku keenista iyo maamul goboleedyada la dhisaayo iyo in dalka uu noqdo gobol kasta uu bal horumar uu sameeyo oo uu soo gaaro xaqiiqatan arrintan hubka waxay timid iyadoo dhowr bilood 9 bilood hadda ugu yaraan 9-10 bilood laga joogo cunaqabateyntii hubka qaramada midoobay ay ku soo rogtay Soomaaliya oo baarshalka ahayd oo markeedii horena jabhadihii iyo hogaamiy kooxeedyadii iyo qabaailkii isdilaya darteed loo saaray dalka markii dambena ay soo baxeen kooxo burcadbadeed iyo kuwa argagixiso ah darteed la maaragta qaybo kale lagu sii daray lay khafiifiyey oo la yiri bal haddii ay Soomaalidu wax qabsanayaan oo ay la dagaalamayaan kooxaha argagixisada bal ha loo khafiifiyo la yiri waxaa nasiib darro ah in hadda aad ogtihiin meel kastoo dalka ka mid ah
dagaalo qabiil laga kicinayo oo dad rayid ah haween iyo caruur ha u badnaadeen ay ma aragta ku waxyeeloobayaan kuwa ku barakaca kuwa ku dhinta iyo kuwa ku dhaawacma ay yihiin arrintan hubka hadda marka waxay u muuqataa xaqiiqatan mas-uuliyad arrinta ka hortegaysana aysan muuqanin mid sii hurinaysa oo dagaalka iyo colaadda waddanka ka jirta ku sii shubaysa shidaal ku sii shubaysa waxaan ognahay dowladda federaalka ee hadda muqdisho ku kooban kala qaybsanaanta waddanka ay gelisay dhowrkii bilood ee u dambeeyey sanadkan in meeshii ugu sarreysay uu dalka tegay oo kala googo'i iyo kala taga uu hadda aad iyo aad u batay walaac weyn baan anigu ka qabaa xogta hadda aan maqlaayo ma aqaan in martida halkan hore uga hadashay ciidamadii macawuusleyda loo bixiyey oo dhan muqdishoay kusoo laabteen caawa aan idinla hadlaayo magaalada muqdisho degmooyinka ka bilowda howlwadaag ka bilowda ilaa aad ku geyso daynila iyo yaqshiid iyo helwa ku geyso waxaa fadhiya maleeshiyaadkii macawuusleyda oo gobollada kasoo galay oo qaarkood lacag la-aan ku dhacday qaarkood daryeel waayey qaarkood u arkay in waqtigii dowladda federaalka uu dhammaad yahay oo muqdisho ay siyaasaddii wixii isugu ururtay waxaad maqlaysay maalmihii lasoo dhaafay in lalahaa hubka dhigis baa la sameynayaa oo madaxweynaha iyo dad kaloo saraakiil oo ciidamo ay maarataa sameynayeen ereyo ku saabsan in hub iyo maarata dadka laga ururin doono xaaladahaas oo taagan oo maleeshiyaadka macawuusleyda ay magaalada soo galeen ayaa labadii habeenoo hadda lasoo dhaafay caawa laba ay ku tahay xogta aan helayno magaalada hub lagu daldalaya oo meel maaragtaa la geynayo aanan xog badan laga heynin cidda gacanta ku dhigaysana aan war badan laga heynin maxay masar hadda u keenaysaa hubka oo 20-kii sano iyo 30-kii sano dhibaatadu ay socotay aysan soomaali waxba ula qabanin waa su-aal iyaduna meesha ku jirta maybe inaanan experti ku ahayn arrintaas laakiin inta aan ogahay iyo inta aan la socday waxay ituseysaa caqligeyga yar wuxuu itusayaa in ujeedo iyo dano aan soomaali u danaynayn oo dan ma aragtaa waddan kale waddamada waddankaas dantiisu wuu leeyahay laakiin teenni soomaaliyeed inaysan meesha ku jirin fiiri 1997-1996 masaaridi saan oo kale u yimaadeen markii ay qabanqaabinayeen shirkii Qaahira oo lagu maaragtay rabay in jabhadihii ka jiray Muqdisho hogaami kooxeedada la isu keeno ee la yiri dadkii dagaalka dagaalame ee ku guuleystay oo suuga iyo dhishiikaha ugu badan dadka haysta aa shirka Qaahira fariisanaya markii la yiri Masar saan oo kale u timid Muqdisho anigu joogay arday aan ahaa oromaa la keenay lagu tababaray magaalada Muqdisho gaadiidka hadda xamar imaanaya gaadiid la mid ah ayaa dekad yar oo ku taalla magaalada Marka gobolka Shabeelle hoos laga soo dejiyey hubka wuxuu dhalay markii dambe in dagaalkii aad maqasheen oo ilaa baydhabo ilaa iyo ururkii Al-Ittixaad dagaaladii ay sameeyeen oo gedo ilaa Itoobiya meelo ka mid ay maarata dagaalada ka galeen hubkaas ayuu ahaa hubkii yimid soomaaliya jidkaas ayay ku taariikhdu waxaa moodaa inay iscelinayso 30 sano ku dhawaad wixii aan soo marnay ayaa maanta dibna loogu celinaya jidkiiya maantana la saaraya masaaridu waa dad carbeed ma u diidanin inkastoo ay 14% ka mid ay kristan yihiin ma diidanin haddii ay masar soomaali walaalnimo la rabto oo ay saa hub u keenayso xaggey jirtay 2001 aawey 2005 markii dowladda federaalka la unkaayay maxay wax noola qaban weysa waa su-aal maxaa hadda u timid ma danta webiga Niil ee ay Itoobiya isku hayaan darteed miyay annaga noo dhex maraysaa oo annaga noo isticmaalaysaa oo annaga ay dabka noogu shubaysaa oo hooyooyinkeenna iyo caruurteenna iyo waayeelkeenna rabtaa inay u qaxiso ma waxaana lagu bedelanayaa in dad Soomaali oo madax ah sida ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha nabadsugidda iyo madaxweynaha qoyskooda Masar la dejiyo oo baasaboorti maxaa la fiisa iyo deganaansho laga siiyo miya annagana lagu bedelanaya oo Soomaali 18 milyan loo xaraashaya oo loo baabi'inaya waxyaabaha ay tahay dadka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka ah oo meeshan ku jira iyo dadka kale ee mawduucaan raba in si aragti xor ah oo aan cabsi lahayn uga hadlaan ay u daraasayaan
أنا وحن قبائل إن يتأين أرتن لو استأجو أنا لقى فيرين إثيوبيا نزدهال صنع أما إثيوبيا سوامالي أو حسكو حيستا أما أرين سوامالي كده حيسو سيد سوامالي لان يو محلي رهذا مقدشو أما سوامالي لان يو جروب كلا إنا لو فيرين لكن لو فيريو ور أرينتن ريبركاشن كنالن دونا سامينت إنور ريبي دونت إفوك محون نقن دونا أنكم مكبت بعدي دونا ضد يربا هو سوامالي ما بطنا وضد ماشاس بقعدس مهم كإلهي دي كنول سي عقلي مجرا نبت بعدين كره ونبت بعدين كره دبا يلهان اسدحر داي دد كان اسعير صناعي انه مصر منهن اتوبير منهن وبيغ دد كان اسكو هيستن وخبا نغه مغلين لكن ما انغه دن وا هويدا غاجيسن يعني اسبيتال هيسن يعني شقه هيسن ويلك دكتور سره كسو بخي وحو قبت انا لهين ما دن وا ارنتاس وا ارنت اني كونسينكي و ادي هذا ام حسنتين عبد الله مؤمن محسن اي سؤال واه ويدين دونا محمد كسرو وا وا ويدين سؤال شويه دبسنه عبد الله ابو ما سنت ادي هذا ما سنت هي عبد الله مؤمن وحا وي وا ونو وريا او ربعداء رنتي سي ماركتي قدر دير انت بدن ارمه دلكا او ان كوچيرين وحيابها دادك غاركوز كوچيرو ماركت عدي فضي اللابل كاعين انشاء ليسي احد ايو انو انداد ونفرت ليسي غمودو داد قوف كمدح بناهم غاي مركا عبدالله وكسور وين يا صاحب وحان شبا بل وحيرنا مايك كسور نغوتو و لا يقانو اي روك بلوكي داس سباروين كي او يالان ايضو اللي شوغو 2024 او او داقما ايسي دي متقانا وقتي ورلو ريسكو وقالا ويج دا تا ايضا وحقيقا وي كلي يمركو حاربعين اصوه نقضو رنتان دانها قرنك سومالي مركات كو ابلاي قريسو دانها قرنك ايجبتي iyo markaad aragto sida dalkeeni from laga bilaabo reskamboni ila iyo galkayo ay u doobayeen oo liyo de qaybaha kale ay ku joogan maratay si maratay qarsoon laakiin ay ku leeyihiin xafiisyo ay ugu yeeraan safaarado sida Somaliland iyo Puntland oo Ethiopia uu dhex joogto inta kale ciidamadii nabad ilaalinteeda Amisom ay uga mid yihiin. What do you think marka danahaas markaad isbarbardhigto midda Soomaaliya danaha Soomaaliya dagaalka Ethiopia iyo Soomaaliya u dhaxay waxa uu salka ku hayo iyo midda danta Egypt ay Soomaaliya ka leedahay markii 34 sano la soo dhaafay ad fiiriso يحرير كهرو إيجبتي يسوماليه كدحين شري وحوصل كوهيي حد وحا وصل كوهيو إيجبتي دانح اي دفاع عني سنوعو يحي يسوماليه وحا لغربو إني دانح هيدا اي ديرادو كسارتو وحيابها سور مرما مركز بربردكتو يتن إثوبيا و ايضا لفتر كيهدو سالك كوهيسو إني قيحتو حدود هيدا نوع ويحي إذا دون سين اللابت كحارته سومالي قلبين سيئي أحاكي جسد هايدا بركا وحيابها سودن بل حوغا أناليس كاغا كنقو بل دول استاك دانها سوماليان حرماري بل سي نيشنك سوماليان وفحمو محو يحي سومالي وحي بريورتايز كاي سيني سودو absolutely wa su'aal aad iyo aad runtii oo qurux badan hadii aan isku day inaan si fiican intaan u fahmoona aan soo kooban rajaynayo inay aan abaari doono marka ugu horeysa
Somali ka Somali ahaan aragtida iyo danta aan leenahay maanta aan taagannahay way ka duwan tahay 40 sano 50 sano sidii adduunyada ay ahayd markii dagaalada Soomaaliya burburka Soomaaliya ka qarxayeen 90kii waxay ahayd xilligii adduunka qoodihi ka jiray ay isbedeleen oo dagaalkii loo bixiyay dagaalkii qabowga uu soo dhamaaday oo adduunyadu ay u soo gudubtay tiknoolojiyadan hadda aan isticmaaleyno iyo horumarka dhaqaalaha iyo in maaragta lagu tartamo aqoonta lagu tartamo anaga muddadaas aan waxaan ku jirnay dhibaato iyo burbur iyo qax badan ku jirnay waxa la yiraahdo marka hadda Soomaalida jirta mujtama ahaan waa Soomaali danteeda koobaad ugu muhiimsan ay tahay siday u badbaadi kartaa oo u noolaan kartaa oo ay u jiri kartaa oo ay ugu noolaan kartaa nabad gudaheeda ah ogana bixi kartaa dhibaatooyinka tirada badan ee haysta maxay yihiin dhibaatooyinka haysta waa Soomaali 6 milyan in ka badan aysan haysan cunto ku filan aysan haysan waa Soomaali marka waa salaamta cabdigano ma aad iyo aad baad maasantahay caliyo waxa way dadteeda dhigtay muhiimadeenu waa intaas waxa way in wixii facts iyo xaqiiqaa jira maaragtida aan iska wareysano wixii geeska Afrika gaar ahaan inagana dad si gaar ah inoo taabanaysaayo in dhankeenana aynu muhiimadda ugu weyn horta waa taa dadku ay barnaamijka aanu soo qabsanay waxa way waa in wixii inagana dhibaato inaga soo kori kara laftirkeega aanu analyze ka sii samayn karno mar haday noqoto iyagoo isku duuban iyo iyagoo aan waxaan aaminsanayo horta Cabdi Kariim baa si fiican kan madalka uga dhawaajiyay mar dhaweeyd oo yiri iyadoo la isku maareeyay midowsan yahay ama bay soo dagaal qaadi karaan iyo Mr. Qodaxba laakiin waxa kale oo iyada laftirkeega la suurtagala meel hadii meesho ay biyo galeen noqoto oo maareeyay qoliyahan maamul goboleedada la isku diro oo iyagii islaayaan oo hubkii xataa dadkii shacabka ahaa ee maareeyay aan meel la ka tirsanayn laftirkooga gaado taa laftirkeedu inagana waa mid maareeyay mushkiladeeda leh oo saameynteeda leh iyo in la ahaanba mid degdeg ah oo mar haddii xuduuda jiraan xuduudihii ay soo gaari karaan marka si fiican baa adiga laftirkaagu aan iska raasay waa ninka Cabdiqani baan insha Allah siinaya ka bacdina qodax baan ku celinayaa ma maqlaysa Cabdiqani qodax ma joogtaa Cabdiqani yow intaarad ku socon waxaad siinayaa qodax ka bacdi waa kugu soo celinayaa way ku socday ku socota ku soo waa caadi Cabdiqani qodax waa umahsantiin waa barnaamij rutiidii loo baahnaa in bal dadka Soomaaliyeed ama si walba arrintan u saameyn karto bal in arrintan la falanqeeyo hubkan xamar ka degay oo Masar ay keeneen rutiidii kolley qof walba meel buu ka fiirinayaa ninkii hadda ugu dambeeyey kaftankii uu kusoo gabagabeeyey in aad baan oo u qoslay runtii kaftan fiican buu ahaa waxaan qabaa aniga amba gurow ama shirib ama diisow dee wax walbo marka muxuu ahaay halkaa lagaga hortagi karo in muxuu ahaay lagaga hortago arrintan marka runtii Egypt iyo dowladda Soomaaliyeed waxa ay sameynayaan heshiis wada shaqeyn dhinaca amniga iyo qalabeynta ciidanka iyo gaashaaniga runtiidii marka arrintaayada ah barnaamijkan hubka waaweyn in Soomaaliya soo gadato runtii barnaamij soo socday oo la rabay in cunaqabteynta qaabkii looga qaadi lahaa waa arrin soo socotay ahayd
marka baahida loo qabo iyo hubkani faa'iidada uu leeyahay ee dowlad biska iyo qalabeynta ciidamada militariga Soomaaliyeed rutiin caas aaniga ka eegaya oo ahmiyadda uu leeyahay in Soomaaliya amni ahaan isku filaato baahida ay dowladaha dariska u qabto iyo kuwa ka fogfog oo ahaa in la soo yareeyo finalina qalabkaas ciidamo Soomaaliyeed hay'ado kala duwan oo amni ah iyo ku wareego weeye horta ahmiyadda marka macaan marka nooma sameynayso marka ayada ah wakiilaha lagu eegayo ninka marka talada dalka ugu sarreeya ciddu dooni ha ahaado runtii Egypt iyo Soomaaliya kolay waxa mideeyey waa arrimahan badda iyo webiga Nile iyo waxyaalo badan baa iska jiro arrimaha marka runtii asxaan anaga ay gaar roog gala samee waxay arkeen in hal cadow ay leeyihiin oo ahaa interest-ga Soomaaliya iyo Egypt iyo Qatar ku ah in marka iskaashi inay ka yeeshaan waa runtii de kulay meel laga ceebayo de garan maayo aniga in muxuu ahaa Ethiopia iyo damaceeda Soomaaliya ku aadan in arrin ka dhan oo dhinaca kale ah oo Ethiopia la isaga celiyo in la diyaariyo oo madaxda marka dalka ugu sareysana runtii waxa isweydiyaan waxay ahayd way soo bareertay maxaana la gudboon taladii la kolay aad bay u kala daadsan tahay wixii marka laga gaari karo wuxuu ahaa in Soomaaliya yaa ehel u ah iyay isku mabda ama isku aragtidan yaa daacad ka noqon karo oo iskaashi ciidan iyo ilaa wixii mugtahay taladeeda localka ah waa kala daadsan oo dee waqti bay qaadanaysaa marka inta laga gaarsiin karo in muxuu ahaa Egypt lala xiriiro Turkiga lala xiriiro dhaqdhaqaaq iyo dib u habeyn iyo wixii la qaban karo in la qabto ciidanka la habeeyo oo cuno qabateynta hubka la qaaday laga faa'iidaysto oo waa cabsida marka iyo qaylida yeeraysa runtii dee dadka waxay ku cabirayaan boogihii iyo dagaalkii sokeeye iyo sida loo kala shikisanaa ayuu qof walba ku cabirayaa qaar ajendooyin kale oo siyaasi ah ayay dhex marinayaan qaar muxuu ahaaye war meeshan aniga inaan fadhiyo ahayd iyo kursigan iyo ilaa dowladnimada iyo systemkan wax isbadbedela ma ah wax maalinkaad fadhidana in ay hubkan iyo cunaqabateyntan waxaan inay kala fiicnaadaan in dowladnimada ay socoto maalinkaad fadhido oo aada boonbooniso maalinka kalena aada ceebayso oo aada ka fogaato oo aada si xuno u dhigto sax ma aha that's double standard waxaa la rabaa in loo helo ummadda Soomaaliyeed state ay leeyihiin statekaasi marka hubkan ay iibinayso iyo waxaan ay qalabeyntan qof filaya in dad Soomaaliyeed loo aruursanayo dalkan badihiisa iyo wuxuu ahaay boodradiisa ayaa lagu difaacayaa lagu xaqiijinayaa halkaasaan ka fiirinayaa aniga meeshaan ka fiirinayo aad iyo aad marka yaanan maaragtay aad maaragtay waa wax soo korray baan qabaa waa gacan aamira ciidamo Soomaaliyeed oo la soo tababaray oo qaar Eritrea lagu soo tababaray qaar Turkiya u tababaray qaar kale si lokal loo tababaray ayaa lagu wareejinayaa marka lagu wareejiyo maandeeq marka ceelka ay ku dhacday laga soo saaro oo maandeeq ay isfidiso isfidintaasi marka dadka qaar waa dhihi karaan waa shaki waa ka abuuri karaan oo inay taayaro gubaan hadda oo xoogaa buuq ka furaan waa macquul waana la soo dhaweynaya Soomaali finally waa shirayaan waa soo celibraa tag waad maadsantahay waad maadsantahay wax weeye xaqiiqadu waa horta meesha taala wax weeye waxaad ibada ku soo celisay Soomaaliyeed waxa weeye weyn ognahay halkay taalo Soomaaliyeedas markaynu ka hadlayno Soomaaliyadii federaalka imka ay kasoo bilowday Puntland ilaa inta ay federaalka tirsan
marka anuu halka waxaan ka arkayaa oon waalki sharifin ka sheegay abdulqarow aadifadi baarakta ay runtu ba ka fogaayd maalinta dadku isugu sheekeynay marka wax weey waana mushkiladda dhabay dhaci doonta ayaa ahbata wax weey in glaska in dhaaro mushkiladaha taagan iyadiyo ideology kale oo aan jirin oo joogin lagu socdo waxa hagaajinta ugu weyn ee meesha ka dhacaysa caawinaysa inay dhacdo waa taa horta ama dawlad hal la sameeyo ama aan la sameeyin hadii xataa Soomaaliya imika xasan sheekh dawladda ku meegaarka xasan maamulo ay xataa ifan isku daydo inay sameeyso waa tan ku guuleysanay waayo dadkiiba laftirkoodu waxa ideology aaminsan aan xaqiiqada ka fog marka way adkaanaysa qof gabigiisuba xaqiiqo kale aaminsan oo ka fog xaqiiqadii meesha deegaanka ka jiray inuu ka hadlo inuu maxay ahayday sidoo ugu hortegi lahaa nabadgelyo darada ay maareeyay siyaasiyiintiisu ka shaqeysanaya marka aan waxa oran lahaa dadka deegaanada ka soo jeeda ee shacabka ee siyaasada maareeyay ku milmin runtu ha ku soo laabtaan ha ku soo laabtaan waxa weey Puntland bay maareeyay u dowladeyn kareen adiga laftirkaagu oo ogtahay Cabdiqariyo marka waxa weey dadku xaqiiqadaas aad taala ma taala wax la raado wax Soomaaliya dadkaasina way ogyihiin way ka dhareegsan yihiin soo wasti weyn ognahay in madaxweynihii laftirkiisu uu maareeyay lafti gareen maareeyay isku dayeen oo casuumo u iman waayay xataa madaxweynihii soo wasti ba laftirkiisa ka fikiraya amni darada meesha ka jirta oo aan isku aaminin waa inuu qof kale u dhaxdhaxadiyaa ay noqotay hawshiisa taara waad ka dhareegsan tahay marka dadka reer Soomaaliland horta iyagu de markan dawlad ahaan eegno waxaan ku naalaabo horta meel iyada weligeedba taariikhiyan la isku riixriixi jiray oo waa dad ogsoon xaqiiqada dhabta marka aan maaragtay laftirkoogu hurdishadan ama maaragtay iska hurudkan koonfurta ka jira ama Soomaaliya wixii loo oran jiray ka jira aanu ka jirin Soomaaliland waa la ogyahay iyo maaragtay siyaasad kale iyo arrimahooga gaarka imika waqti doorasho lagu jira haddana dadka deegaanku ee Soomaaliland way ogyihiin waxa socda oo ma aha dadka fikrad gaara aaminsan marka waxa weey dhibaatada ugu weyn ee qodaxa uu halka ka jirta ee ugu daran aanu aaminsanaynaa tabteen xataa inagu isleynay waxa la u soconayna ee ka sii dareyso waa dadkii meesha deganaa oo xaqiiqadii meesha taagneyd aan maaragtay indhaha saaray oo ummada Soomaaliyeed iyo Itoobiya cadaw ah iyo waxaan jirno joogin maaragtay dadkii ugu sheekeynay waa min siyaasi min sheekh min caalim min aqoonyahan ninka xataa lagu tilmaamo dadkii oo dhan ayaa waxaan jirno joogin marka fogaanshiyaha xaqiiqada laga fog yahay waxay horkici doontaa oo ay maaragtay ay ku celin doontaa waxaanu ka sheekeynaynaa in maaragtay jifo iyo deegaan la isku laayo marka daweynu eegi doonaa laakiin waxaan soo jeedinayaa sidaan horaba uga dhawaajiyay in inagu wadan ahaan maadaama aynu bogcadii geeska Afrika laftirkeedana wadamada yaala ka mid nahay aynu si gaara laskaga eego oo sidii looga hortegi lahaa waxyaalahaas aynu maaragtay uga shaqeyn lahayn wadamada kale ee geeska Afrika deeda alliance ay noqonayaan laftirkooda sida Itoobiya aynu kala shaqeyno waa wax maaragtay loo baahan yahay danta dadka deegaanka reer Soomaaliland maaragtay ay ku xiran tahay taasa aanu waan aaminsanahay qodaxa waa kugu dheereeyay intaanan kugu soo celin waxa si lahaa Cali ba qaaday dib u taagtay tiqani aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaad barnaamijkeena dhinaysay dhamaana way mahadsan yihiin dadkii Soomaaliyeed iyo dadka reer Soomaaliland ee halkan barnaamijkanina kala qaadatay ee kala qayb qaatay fikirkooda anigu hadda shaqaan galaya kaadaw mahadsantiin idaacadana filowgareya hadii Ilaahay ka dhigo arrimahan waa daba galeynaa iyo hubkan halka ku dambeeyo anigu horaan u sheegay laba gamcood umba midan hubkan ku dambeyn doona waana gacanta ururka weyn ee maanta wax gumaadaya ee argagixisada iyo gacan ma garatay qabaailada maanta filada ka